مدوينتو تنبيسي وحو تسمى كسعودي مسجد كقديم جاي كتبلي تسمى عسايا مانت لسود كبكبيي الشعب كرير بورما يا سود ويا تسمى عسوب مسجد كقديم جاي كتبلي وحين ولا حوكان كموتيين مران كتاجن مسجد كقديم جاي كتبلي إن لفرو حتى بارن تاسي وحن وحكوي دي مؤدين كمساجد كاسي الشيخ عبد الكريم إدريس حاكي ودورين وحوي دورمي dhismaha waxaanu hoosta ka xariiqay in maalinta barita ah la furi doono alxamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira alxamdulillah waxaanu joognaa miskiidkii qadiimiga ah ee geed goble ee qadiimiga ah miskiidku muddo 2 sano iyo baraa ila 3 sano ayuu xinaa oo dubaabeen lagu sameeyay oo la qurxiyay oo maarakta laga dhigay maanta waxaad arkaysaan caalamka dhan laga daawanayo miskiidkii geed goble ila shalay toole oo maarakta ahayd shalay ila maanta waa furan yahay markaas si rasmi ah wuxuu furmi doonaa hadii Ilaahay dhaado bari oo siina ayaa la furi doonaa insha Allah 12kii barka barqanimo waxa weeyaan dadweynuhu ku soo tukadeen aad baa lagu oomanaa salaadiisa in lagu tukado cibaadada dadku gidaarada ay ku tukanayeen aad baa dadku ugu farxeen shalay toole markaan duhurkii iyo casarkii iyo maghribkii ku tukanay cishaagii ila salaadiisa waxa lagu tukaday dadku aad baa ugu faraxsanayeen muadim sheekh Cabdi Kariim Idris Haaji waxaan weydiiyay muranka ka taagan masjidkaasi waxaanu ku dooday waxa la wax jiraan oo hadda muadinkii baan ahay muadinka goobta masjidkaan ahay imaamada waa maqan yihiin laakiin sa wax khilaaf oo miskiidka ka jiray ma jirto maanta waqti lagu jirana waxba la boonboonaya labada inaas garab joogta la roobis khilaafsi waxa weeye dadkuna way u barteen akhrisama maayo ku jiraan sidaan horeba u sheegay dadku way boonboonay waxan jirin bay baarta ku sii dardara waxa weeye waxaan ugu baaq lahaa waa cibaado waa gurigi Ilaahay waa guriga aan oran karo maanta waa miskiidka kaliya magaalada Boorama ugu weyn miskiidka wuxuu ka kooban yahay 3 dabaq buu ka kooban yahay 2 dabaq buu ka kooban yahay dabaq halkaan joogno iyo 2 dabaq oo saru ka kooban yahay waxa weeye bulshada u haysata in wax khilaaf jiro waxaan leena wax khilaaf oo jira ma jirto waka miskiidka lagu tukanayo halna iskana ilaasho waxyaabaha beenta ah ay Alla kugu qabsanayo adoon bilaadan tix gelinaynin waxyaabaha beenta ee media qaarkood ay maaragtay faafinayaan ee shaqo ka dhigan ee professional ka dhiganayaan waxaan leenahay kun dib isku noqdaan yeyna ka dhigan wax caada ah beenta ayaan leenahay Cabdi Kariim Idris Haaji hadalkiisa waa uu sii watay waxaan weydiiyay inuu meesha ka baxay imaamkii hore ee masjidka Sheekh Maxamuud Caateeye ah waxuna hoosta ka xariiqay Sheekhu Daabu noqday isagaana fasaxay Sheekhu Daabu noqday su'aasha waxa weeyaan saan ku sheegay waxa weeyay Sheekhu Daabu noqday waxa weeye qofku markuu daa noqdo aanu bari ka maal hadii la hadaan daa noqdo aan joogsanay waxa weeye aan daa sheekhu noqday marka insha Allah waxa rajaynayna intina meeriyuhuna in cibaadaysanayna cibaadada ka soo qayb gashaan wixii runana maarkta mar walba la sheego waxa Allah ku jecel umad uu ku jecelanaysa ugu dambeyntiina muadim sheekh Cabdi Kariim Idris Haaji waxa bulshada arreer awdo lagu baaqay waxaan ku soo gabagabeynaya kulli in ummadu meel walba joogto rag iyo dumarba miskiidkii bari ka maalin oo bari toole hadii Ilaahay ilaahdo oo isteen oo furmi doono dadweynaha reer Boromeelo bay joogaan iyo qof walba oo ku tukanayay waxa way waan qaabilaynaa iyakana waxaan ka codsanaynaa inta imaneysa ee miskiidka ku tukanaysa inay ku nala xafidaan oo inala eegaan oo maaragtay deen nala ilaashadaan ayaan insha Allah ka codsanaynaa tetsaas insha Allah waxaan rajaynaynaa cibaado wanaagsan oo Ilaahay ku caabudno bari toole 12 ka barqanimo ayuu furmi doonaa insha Allah bismillaah kariim kana ka codsanaynaa dadweynaha meel bay joogaan oo media u marayna in ay ilaashadaan oo nadaafadu waxa weeyaan dee muadinka iyo shaqaalaha way ilaalin karaan laakiin si la ilaashado dadka miskiidka tukanayaana ay noqdaan kuwa iyo kuna xafida oo waxa halka loo dhigay nin walba kibihiisa oo baca ku rito oo la ilaashado nadaafada miskiidka waa Cabdil Rasaaq Umar Miicaad Cabdir Shaaq Qawliyo wararka shabakada caalamiga ah ee Burma News Burma